السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي في الله ولا لها قيمها حشمة ضيّة كرامة مضان وقت وعاني أن القروح بدن باندين رجينا إن أكسور دوادا كنال كينا نعافي مات كيا دكتر كعافي مات كغويسك مقال كان وحي نكويه إينا سيكوبانا ينوغا هاللينا واتي برادا أما بلوتين وحيابها اللغو يدهدو ميديكال ترمانولا تيغا واقفكو عالوشو اي صوب برارتو أما اي صوب بورناتو أما عالوشو اي ديبيرتو حلقة إفطاركا أما فركة كبعد أهرين تان وحاين تبادان دحلا أما أركب الشبادان وكادر سندد كين بيشا باركيسان الربادان كارهان حلقة إفطاركا أما فركة كدبي أهرين تان داريما waa dibirada caloosha ama caloosha soo foocnaata oo soo kacda. Arintaas ayay su'aalo badan inaga weydiiyaan bulshadu, maxaa sababa si laakiin qaabkee loo daweeyaa, maxaa arintaa ku dhici kara. Qofka ayaa marka uu afuro isagaan cashaynin calooshii naqasba iska buuxinaya, sidii wax dareegsan buu noqonayaa, kadib daaca iyo waxyaabo noocaasa ayuu dareemayaa, dhibaato noocaasa ayuu isku arkayaa qofku. arintan inta badan waxa ay ku timaadaa ama dhakhaatiirtu ay u refer gareeyaan dabcan dhinaca digestive systemka inuu disorder ka jiro, wuxoogaa khalkhali inuu xagga dheefshiidka uu jiro. arrintan waxaa loo sababeeyaa in ay dhacayso in naqasku uu ku samaysmayo caloosha marka aanu dheefshiidkii cuntadii qaabkii loogu talagalay aanay u raacaynin midhicirada ama large intestinaliska waxyaabaha la yidhaahdo midhicirada waaweyn inaanay si fiican aanay u gudbaynin cuntadu. arrintani dabcan xanuun aad u ballaadhan maaha, oo muddo kadib waxaa laga yaabaa qofku inuu kala miirmo ama xaaladiisa ay caadi ku soo noqoto. gaaska xanuunka leh wuu ka qayb qaadan karaa dadka gaaska qaba. xilliga calooshu ay soo soomanayd ee qofku maalintaas oo dhan u soo soomanaana inay calooshu isbuufiso oo markaa naqaskii isku taago sistamkii kale soconayay ay waxoogaa traabini dhaco ama carqaladeedii ay dhacdo muddo kooban soconaysaa, waa lagu arkaa bisha barakaysan ee ramadaan gaar ahaan iftaarka wacay dadka qaar way dareemaan oo arrintaa way arkaan. haddaba qaabka arrintan qofku uga badbaadi karo ayaynu doonaynaa muuqaalkan kooban inaynu ku sheegno. marka koowaad, waxaa loo baahan yahay qofku inaanu aad iskaga badin biyaha. biyuhu way keenaan stomach bloating inay dhacdo ama calooshu inay buurnaato ay soo kacdo dibirada calooshu. biyaha qofku inuu yaraysto oo in caadiya ka cabo marka uu haraad beelo inuu iska qabto ayaa qurux badan. biyaha cad inta badan almost ma keenaan, laakiin waxaa ka qayb qaata waa sharaabada kala duwan ee qofku cabo ayaa abuura inay soo kacaan, oo markaa qaarkood ay leeyihiin in ay sii dhata caloosha ay kiciyaan oo maskaliskii calooshu ay markaas ay soo contraction wax la yidhaahdo ay sameeyaan, ay soo ururaan, taasina ay keento calooshii naqaskii isku taago ay soo buurnaato. biyaha inuu markaa qofku iska yareeyo, weliba cabitaanada sharaabka inuu iska yareeyo ilaa inta calooshu ay la qabsanayso, maadaama maalintii oo dhan uu soomanaa cabitaan fudud inuu qaato. marka uu soo noqdo intaana inuu socod yara sameeyo ayaa aad u qurux badan. marka uu israado haddana iminka ayaad haraadan tahay ama aad gaajoonaysaa inuu wax yar isticmaalo, gradually by gradually inuu u wado ilaa inta cashada la gaadhayo si fiican u cashaynayo, ama maalmaha hore ee uu tibirada isku arkay inuu qaabkaas sameeyo ayaa qurux badan. waxaa kale oo la samayn karaa qofku inuu isticmaalo liindhanaanta. qofku haddii aanu gaas lahayn way dejisaa oo dibirada caloosha way ka qayb qaadata. waxaa kale oo ka qayb qaadata labeeniyada oo laga sameeyey muuska ama banaanaha ayaa ka qayb qaata sidoo kale inuu dejiyo oo dheefshiidka u fiican oo dheefshiidka u wanaagsan. liindhanaanta waxaa shardi u ah qofku inaanu gaas lahayn ayaa uu miiran karaa, weliba xilliga uu cabayaa waa marka uu biyo badan cabay ama markaas uu afur fiican isticmaalay. calooshiisa waxay ku jiraan ee waxaa caloosha galay ay keenaan inay calooshu dibirto ee uu dibirada doonayo inuu ku dejiyo uu isticmaali karaa.
dabcan kuwa dabiiciga ah ee lagu dajiyo waa kuwa kuwa talin weyn oo xayaabaha soo raha leh ee dadka qaar ay isticmaalaan laakiin kuwa ugu fiican ee dabiiciga ah ee kuwa talinayna bulshadeena waa kuwa inay qaataan qudaarta cagaaran ayaa iyaduna door lixaad leh waxay ka qaadataa qofku inaanu dibirin hadduu markuu afuro waa salaati helayo ama caleen cagaaran oo nadiif oo si fiican uu meydhi helayo waxay ka qayb qaadanaysaa inay calooshu aanay dibirin waxay leeyihiin fiber waxay u fiican tahay jirka iyo inay markaa calooshu ay socoto oo qofku aanay calooshu istaag aanay isdareemin inta badan dadka isku arka dibirada caloosha waxaa loo asteeyaa dadka gaaskale iyo dadka calool istaagale iyo dadkan sida baanaaska u qaadana furka ama xilliga cabitaanka ay cabayaan ee iftaarka kabacdi cabitaan aad u fara badan isticmaala arrintan haddii qofku sameeyo cabitaanka inuu iska yareeyo socodna uu yaro sameeyo ilaa inta cisha u dhexaysa cashada iskuma arko haddii kalena liindhanaanta haddii aanu gaas lahayn buu cabbi karaa wax aad u yar isagoo aan isku badinayn qofka muus helaya ama lemeniyad helayaana uu isticmaali karaa iyaduna waa ay dejisa waa meelaha dabcan aynu ugu tilmaami karno laakiin ta ugu saxsani waxa weeyaan qofku inuu cabitaanka aada iskaga yareeyo marka waa furayo maadaama caloosha ay muddo soo afxidhnayd oo aanay caloosha waxba ku dhicin mar qura waxba laguma wada rido intaas ayaynu ku soo koobaynaa fadlan la sii wadaago usii sheergareeya bulshadeena kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.